waxa maanta mudaharaad ballaaran ka dhigay magaalada Burco oo ururka ay ku buhoobeen ganacsatada qasho xoolaha nool ee nafaqo. Mudaharaadkan ayaa salka ku hayay kadib markii lagu hirgeliyay inay ku guuraan kawaanka ay ku qari jireen xoolaha ayna ka biyadiideen madka cusub ee loo wareejiyey, waxayna ku dhawaaqeen shaqo joojin. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatadu goobka ka hadasha ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa: go'aankaana aanu qaadanay bal dadkana waa dadkii dawladda cod ka doonisay shacabka meesha ka muuqanaya boqolkiiba sideetan iyo sagaal waxa weeye waxooda waa xoolali oo dee sariibadaasa iskuulka iyo lagaga bixiya fiiga waxaanu leenahay waxaanu arkaynay wasiirro ka hadlaya wasiirdooyaal wasiirka wasiir dowlad xanaanada cadde xoolaha oo ka hadlaya waxaanu leenahay wasiir haddaad noqotaan magafayaal iwa mashaakil waxa aan ka cabanayaa cabasho ka muujinaya baaqka yacnii aniga oo shaqadayadii nalagusafarageliyey oo waxaanwanadii aanu ka shaqaysaynay cabiyaanu shaqaynay aanu 29-ka reer ugu biid neef aanu 29 neef reer ay ku xagxagtaan loo soo degsaday lana iibsaday halkii aanu dadka ugu qalaynay burco dekad kale male xaradhiigtaa noo dekada hayde tii berbere markii la soo iibiyey tii burca loo soo dhigtay annaga dekadeedu waa taa haamaayaga shidaalkuna waa sariibadda dekadeeduna waa xaradhiigta raggii taasoo cunay ee soo dhammaystirtay ayaa tan maanta u soo dhigtay dadka yagii yaryaraaya ka hadlay inay yidhi inta boolis kadinka loo dhigay hala xidhiidho xilligaasi xabsi nalaga soo daayay oo naloo hanjabay waa annagu isuduwihii iyo maayirkii iyo barisaabkii iyo xildhibaankii aan nalooma kala hadhin xilligaa 12-kii duurnimo ayday baajada tahay ayaan feer wasiirka cadaaladda waxaanu baaq uga dhigay inuu ka mid yahay ayaanu caddaynaynaa waana laga qabto anagu ma ogolin wasiir dowlad xanaada xoolaha wasiirka cadaaladda maayirkii xoghayihii barisaabkii kuxiin xildhibaan oo dhan xildhibaan oo dhan intuba inay sheer ku jiraan oo ay kula jiraan sheer shirkadan talaagadaha sidata ee annagu caruuraha qalaysaaban moodayno baa horaanu ka bixinay talaagadaha sidata guryaha kiraysatay annagana maamuli mayso raacina mayno waxna la qalan mayno meelay joogaanna tegi mayno afarta galabtaa naloo qabtay emergency waxaa dadka halkan isugu soo saaray inaan ka cabanayna haddaan nay hiliblaha waxaan ka cabanaynaa maamulka gobolka togdheer ay ugu horreeyaan guddoomiyaha gobolka iyo barisaa gobolka iyo maayirka kuwaas oo noo adeegsaday awood oo doonaya dadkayagii meesha kalaasan jiray inay cunahana qabtaan oo odo shirkada oo dhigmirataay cunaha noo qabtaan waxaan ka codsan inaan baaq u diraynaa ummadda reer Soomaaliland madaxweynaha shacabka culimmada in nalaga qabto dadka waxa ay nagu wadaan in xeradhiigteedii naloo hagaajiyo naloo nadaafadiyo oo naloo dhisan doonina